مدحوين كحجين كشمريدة سومالي لان مدن عبد الرحمن عبد الله اسماعيل السليعي أي كقب قليل مناسبة بنك قد حيت شمريدة سومالي لان وكورة تيني قاري عصرية أو أهنو عدم دمسكا أو بنك قد حيت سومالي لان وجود دقي عيدا كدم دمسكا أي شمريدة سومالي لان وقرن القصي وحكها لي سري يقوتو محمد حسن سواحلي تليها عيدا كدم دمسكا سومالي لان أو بنك قد حيت سومالي لان وقام هاد نقي قاري كان عصرية أي أهنو عدم دمسكا أي كورة تين عيدا كدم دمسكا سومالي لان ماتا وحانو هذا غفر حسن هاي إن نقصو قايب قالو حفلات لقو نلقو ريتشنا يو بابور دبدم بس عصب أو موديل كيسو هاي لبدي يكون يو لبي لباتن كي قاري غني نوعية ده وجو عصب وكشرة and state of Ostobo قال state of Ostobia بام كيسو حكسينيا منت كيبا كون قلام بكوسينيا كنتار كيسا سره oo destroyer ila waka wax baabiye ween wuxuu ku seenayaa 400 iyo konton garaam ku seenaya marka waa baabuurtan u baahanahay waa cusub yahay ilaa 15 sano iyo wixii ka badan buu inahaynaa baabuurkan maalin uu gudoomiyuhu noo yimid oo xafiiskaygu yimid oo kormeer caadi nagu sameeyay ayuu baan iska weydiistay gudoomiyaha wax ku soo darsada meesha wuxuu ila waxa rabti sheego tii waxaan sii waxaan la مالا ما تتقدم لدي ما تتقدم لدي توم بابور نبي نانا ويا هاد لكن وكم ما سي ما دام وكبلا بي ودبكي وهن وكجل جيشي يسال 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 ina iyaguna ku deeydaan bangiga dhaxay iyo gudoomiyahooda iyo agaasimaashooda iyo shaqaalahooda aad iyo aadna waxaan ugu mahadcelinayaa cidii ka soo shaqeysay cidii noo hibeysay marka gaarigani saani hore ku sheegay hawl weyn buu noo qaban doonaa kuwii hore second ama ku seebsananay maanta wixii ka dambeeya waxaa la joogaa waqtigii dabdamiska la tayeyn lahaa xukuumadda kale aan lagu eegin private sector ka maxaalada tujaarta baananka kale wixii wax haysta aad buu raqaysooyay hadii qiimihiisa aan dii sheego waad qosi doontaan maxaa markay noo diiday inaan baabuurada cusub keensano baabuurka cusub iyo baabuurtii hore aan ibsanaynay maxaalada second hand ka wax yaba is dheerin shan kun iyo waxba is dheerin marka wixii maanta ka dambeeya dalka waa ka mamnuucnay baabuur second hand uu soo galo wixii inagu dalbanayno specification inaga sameysanay inaga sameysanayna gawaarida dabdamisku dal walba wuxuu leeyahay wax gooni aanba cimilad gooni aanba dhismo gooni ah geographical nature waxa la ilaabu leeyahay marka inagu wixii maad ka dambeeya san hor u soo sheegay baabuur cusub ee kan sanad la ka dhigo marka madaxna ku xigeen iyo mas'uuliyadda kala odhan waxaad xoogan ugu saaraysaan in dabdamis kartayeyo waqtiga la tayeen la war joogna dabkii aan waheen aan aragnay inkastoo meel laga galo aan jirin oo kan hadaan 10 keensano meel laga galo aanu jirin caadoo markaa aan dagaalmisid haddaan inventory haysanin oo gala meesha kan oo kale wuxuu nagu saabsan yahay waa BMK oo kale isagoo meel fuub ka tooganaya kruugan hoosta ka gelayana ayuu kasi dilay cadowga marka hadii meel la maro aan jirin tee mushkil aanu noqonaysaa waxaan digniin weyn qaylo dhaan weyn aan ka bixinayaa وحبين ورغني ذا ليسون وي لين بلدا بركي ورو خارغنو وين كا فايسنا واهين وين ورغني بحاين عديبي ميلور كا غلان ويني وحان قايلان وين كا ان كا سيدينيا غوبليمو غوبليمو واسا واهين اوكلي ولو واخ كا خطرسان تاي واسكو دحجير باترولين دبرتو دوياي رادي هرغسن دو دوياي بركا قايلان دير ما كا سيدينيا ميشا ان واخ لا قبطو لا كلا دوركيو دكتور علي عبد الله داهر قدوميها بنك قد حيت مريد السومالي لان اي يسوقنا دنكي سكور رمي قاريقنا اي كوري تينيان عيدا كدم دمسكا سوا كور رمي دور كي يكالين تا او كاقادان دونو فضلين تا هاولها عيدا كدم دمسكا السومالي لانو حل ساريهين رنتي فرحاد باي نو تهي قرانهان اينا اينو ماان تا قوبچوغو وحانو قايب كميدا هون هرمركا اينو مالو والبكو تلابسان اينو maanta waxaynu halkan ku wareejinaynaa oo baanka dhexe sagoode runtii qaranka kamida madaxweynaha ku xigeenku inoo wareejin doonaa
وكوريتشين دونا عيدنكا دمدمسكا جمهورية سوماليلان تاليها يتيم كيسة بابوركا وتاليوه ينوغا ورمي قيمها ولي يهي أو بانكا دحارنتي ومالقليي وسو يبيي وينوغين وحاوية بشي سنتكي بشي أفراد سنتكي لابده يكوني اللوية لاتنكي سوقي نيقو ويناواكي قبتي iyadoo maalin kasta dabku Niger iska yahay oo dalkeena ka dhaco laakiin dabki ugu baaxada weyna sanadkii hore ayuu ina soo maray wax badan baynu ka baranay oo imika talooyinka uu taliyuhu bixinayay ay qayb ka yihiin anaga bangi dhexe ahaan anagu runtii bangi dhexe uu dawladdu uu ka mid yahay waxaan baan u niri xagee ka geli kartaan maxaa ugu baahi badan marka sida taliyuhu sheegay runtii maalinta waxa ugu baahi badnaa in gaadiid la helo demdemis waayo habeenka weyn oogeyn awoodaheena weyn oogeyn deela jigjiga ayaa gaadiid inooga soo gurmaday marka hadaan dhowr xabo sida kuwa jigjiga inooga soo gurmaday aan heli lahaa taliyo wuxuu yiraahdaa dabkaasiba qadar ilaahay baa dhacay muddada aynu ugu moqaatay marka anagu waxaanu door bidnay hadii aan wax tarayno demdemiska ciidanka demdemiska inaannu halka halbowlaa wax waari doona oo jiri doona oo dalka meel walba uga gurman doona inaannu u fidino taasoo noqotay gaariga oo markaa wixii ugu baahi badnaa ah runtii sidaa taliyuhu sheegay gaarigan dhisaynka waxaa leh taliyaha iyo ciidankiisa iyagaa soo dhisayn garaystay dhisaynkii baanu kombaniga ay doorteen markaa oo baabuurtan runtii isagu caanku ah oo jeyna ku yaalla ayay la xidhiidheen dabeetana waxa weeye dhisaynkaasaanu u baahanay waa home made weeye yacni waxa weeye wadooyinkeenna iyo dee suuqageenna iyo environmentkeenna iyo baahideenna ayay ku saleeyeen dabeetana gaariga waa laynoo dhiseen gareeyey waxaa laga yaabaa imika inuu dee qaatay 11 bilood way ku dhow dahay amba 10 biloodba way tahay imika inta maruu dee soo socda iyo mar la dhiseen gareynayay tallaabo tallaabo haddaanu nahay annagoo bankigii dhexe ah oo soo iibinaynay iyo hadday tahay ciidanka taliyaha iyo ciidankiisa tallaabo tallaabo aanu ula soconay maalin walba boolka lagu xidhaayo tayadiisa iyo noociisaba si markaa kii aynu doonanay uu inoo yimaado ilaa uu ina soo gaaray oo gacanteenna uu soo galay runtii waa inoo farxad qarankuna dee wuxuu ku dhismayaa in maalinba jaajuur la dhigo oo gacmaha la isqabsado markaa runtii wuxuun baan odhan lahaa ganacsigii badan baa inagaga gubtay suuqii waaheen taliyuhuna wuxuu yidhi suuqa geena kalena waa la mid dabku maalintu doono iyo markii ilaahay idma uu dhacaya waanu bixi doonaa layd iyo dadna ma kala foga marka waxa weeye si looga taxadiro waxaynu u baahanay inaan kasii gaashaabano sida keliya lagaga gaashaamanaya waxa weeye ciidankii tababarnaa waynu haynaay tuuliskii iyo gaadiidkii bay u baahan yihiin marka xabadi kuma filaanayso kuwoodii horena dee baabuur yaryarna way ahaayeen second handna way ahaayeen marka ciidankeenna maadaama culays badani fuulayo wuxuu u baahan yahay runtii gaadiid badan oo gobollada oo dhan la kala geeyo marka runtii anigu waxaan ku boorin lahaa ganacsatada reer Soomaaliland ee runtii dee iminkaba khasaare badan isoo gaaray si aan khasaare kale inoo iman amba inagu dhicin in kulliba deeqda way bixiyaan wax walbana way ka qayb qaataan ciidankana horena way u taageereen dibna way u taageeriyeen in gaadiidka loo iibiyo ciidanka gaadiidkaasi markaa dowlad iyo shicibba weyna badbaadinaya ilaahay ciidankii aada iyo aadna mudan madaxweyne waad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad maanta nagala soo qayb gashay iyo madaxda kale ee qaranka runtii inaynu goobjoog u ahaano inagoo mar kastaba dhiiri gelinayna ciidankeenna naftood hurayaasha ah ee heeganka u ah difaaca dalka iyo dadkaba runtii inagoo garab taagan oo macnuwaadkoodana kor u qaadayna waxay u baahan yihiin kolba la garab taagan ayaa mudane madaxweyne adiga inaanu kaaga mahadcelinaynaa cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil saylici madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland ayaa bankiga dhexe soomaaliland ku ammaanay gaadhigan ay ku wareejinayaan islamarkaasina ay u soo iibiyeen ciidanka demdemiska soomaaliland waxaanu sheegay in loo baahan yahay in gaadhigaasi ciidanka demdemisku ay u adeegaan bulshadooda waxaanu mahadnaqaynaa guddoomiyaha bankiga iyo tiimkiisa runtii oo gartay inay maanta ku caawiyaan ama ku taageeraan hay-adda demdemiska Soomaaliland ee qaranka baabuur ka mid ah kuwa loogu adeegayo in laga hortago masiibada
دبكة أو مركز تتاجن إن مارت إن قرطين وكعويان هذه البرنتي وهم هنضغنا تليها نرتي وهم هنضغنا نرتي اسمها أيضا كان قرن يسقو إنتي لهك سكيس يسقو هاي نو بسمو ما أنت لما أن مقاله هو جنس مالند كو كباهي سكنا وهم هنضغنا نرتي تليس تساليسا وكل سعيدا كأي يا مارت طرف وكنت البضي قال لي لوب هنا مارت هوشني قبل كري دوميا ما حن مرلا وهم هذا قد نرتي بنجي اسمه بلان صار له سعتين بنجي دولت كله أما شعب كله ثم هنا عجر ال خمسة ريال لبض دولار يبوره دولت دهون لقى شرو وده في يدف صدو لما كانوا يحرنوا كرسي كهاري هدو سكير جرفيه وكعوي ما أنت مال هالبوله نبدأ مسكوا في مالا ما أنت قارئ خلاص مالا عصب هذوك يعني روتي أذية بنو عملينا دوبيها وحسباتها وحير الأسكوت جيو خويا رام خوار لك اسمه الأسكوت تكتبه وحويين بنغلام تو أنا في برسن بعيا وكمش يرى بامك قصتو اتكسر إن جنب دولة حكومة قارهان دول دورن أما حكومة عطا ما قلها شاخاتو اتكسر كام مرتع أما دول دحاتة أما دول وساتو عشيرة كجيس الله بيا بربع انتا سبان كوش قيا انتا وحي كاره خرن كستيغو ديو خرشات كودي كاره كو مامولين بانجيادا هده ده مالما ماشي لويا البحضاي كاكبان اهدياد بيو ماتسهين